wadahadalladii u dhaxay dawladda federaalk iyo Puntland ayaa soo gabagabeeyay iyadoo qodobadii hore la isku gahayna ay isla afgarteen labada dhinac. Faahfaahinta warkaasi waxa magaalada Garoow inooga soo diray wariyaha jaamacadda Barani. Heshiiskan ay wada saxiixdeen madaxda dawladda federaalk iyo madaxda Puntland ayaa ah natiijada kulamo maalmo uga socday Garoow gudiyada labada dhinac ka kala socda oo si weyn uga doodayay waxyaabaha khilaaf ka dhaliyay oo qodobaysan. Kulanka heshiiska lagu soo bandhigay waxa goobjoog ka ahaa madaxda dawladda federaalk iyo madaxda Puntland ee wax kala saxiixday beesha caalamka oo ay ka joogeen qaramada midoobay, igad, midooga Yurub iyo Ethiopia. Heshiisku waxa uu ka kooban yahay 12 qodob oo ahaa waxyaabihii la isku hayay oo hadda laga heshiiyay. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda federaalka Soomaaliya Ducaale Aadan ayaa akhriyay qodobada lagu heshiiyay ka hor intaan labada dhinac saxiixin. Maadaama heshiisyadii hore ay hirgeli waayeen, waxaa lagu heshiiyay in fulinta iyo dabagalka heshiisyadii hore iyo heshiiskan loo xilsaaro guddi isku dhaaf ah oo ka kooban labada dhinac, dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladda Puntland, ayna ka qayb qaataan hay-adaha ay khusayso ee labada dhinac. Qodobka saddexaad, wada tashiga dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladda Puntland ee ku aadan heshiisyada horumarineed iyo heshiisyada caalamiga. Dawladda federaalka iyo dawladda Puntland waxay isla qaateen fududeynta heshiisyada horumarineed iyo kuwa caalamiga ah, waxaana loogu dhaqmayaa sida ku cad dastuurka federaalka qodobkiisa 3-aad. Qodobka afraad, qaybsiga deeqaha caalamiga ah ee lagu helo magaca Soomaaliya. Gudiyada labada dhinac waxay ku heshiiyeen in si cadaalad ah loo qaybiyo dhammaan noocyada deeqaha magaca Soomaaliyeed lagu helo. Higsiga ama aragtida 2016 waxay labada dhinac isla qaateen in aan ilaa iyo hadda wada tashi buuxa laga yeelan geedi socodka higsiga 2016. Waxay labada dhinac ku heshiiyeen in arrintaas wada tashi laga furo iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha jira. Qodobka lixaad, hantida ummadda Soomaaliyeed ee dibadda ku maqan. Labada dhinac waxay isla qaateen in wixii hanti ah ee loo soo celiyo ummadda Soomaaliyeed si cadaalad loo qaybiyo, qaabka loo marayana noqdo mid cad oo laga wada tashaday. Arrimaha la sugayay waxa lagaga heshiiyey waxaa ka mid ahaa arrinta gobolka Mudug oo lagu heshiiyey dhismaha maamulka gobolada dhexe inuu quseeyo oo keliya dhinaca Galmudug, isla markaasina uusan saameyn ku lahayn Mudug qaybta ay Puntland ka taliso. Dhismaha maamul sameynta gobolada ayaa lagu heshiiyey in la waafajiyo dastuurka dalka oo qaba in laba gobol iyo wixii ka badan ay maamul goboleed noqon karaan. Arrinta shahaadooyinka ardayda Puntland ayaa lagu heshiiyey in wasaaradda waxbarashada Puntland bixinayso shahaadooyinka ardayda oo ay ka wada muuqan doonaan astaamaha dawladda federaalk iyo Puntland. Arrimaha dastuurka iyo wax ka beddelkeeda waxaa lagu heshiiyey inay ka wada hadli doonaan baarlamaanada labada dawladood. Ra'iisul wasaare Cabdiwali Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas ayaa markii ay saxiixeen heshiiska ka hadlay muhiimadda uu heshiisku leeyahay. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta in aan halkan ku soo gabagabeynay heshiis aan isleeyahay wuxuu daaweynayaa wixii u dhexeeyay federaalka iyo dawladda Puntland, laakiin wuxuu aasaaska u dhigayaa sidaan oo kale gobollada oo dhan inay u xalliyaan mashaakilaadka oo wadahadal lagu xalliyo, oo waxay noqonaysaa runtii practice aynu u gudbinno meelaha kale. Cabdiweli waadala tuqusaan oo masala taariikhda anagii Cabdiweli la saaxiibahayo jacad wada dhigan jirayo 4 sano isaqaanay, laakiin maamayahaykii aan ka bartay Islaam Ciise haddalka inala jooga waxaa ka mid ahayd geel shuruuhu inay yiraahdaan maxaa loon jiray geel aan ku doonno gacaladana geed inoo saar soo maa waxa weeye war Cabdiweli waa saaxiib baan ahay, waa sax weeye, laakiin mid hadda taalla bal aanu wax badan iska dhiraahno taasaana gaarsiisay markii ilaa xalay 4:15 inaanu wada hadlayno oo koowada xaggee la geliya xaggee laga saaraa aanu islahayn. Laakiin mar walba runtii waxaan ku haynay diiradda waxay ahayd midda ina ka wada dhaxaysa oo muhiimka oo ah inaan hor u soconno kana gudubno wax kastoo hadda jira. Sida uu sheegayna khilaafaad haddii wax jireenba heshiiskan maanta ansixinay ayay ku soo gabagabowday.
heshiiska waxa ayna dhinacooda ka saxiixay gudoonka labada baarlamaan ee Puntland iyo federaalka qaramada midoobay iyo igad midowga Yurub iyo Ethiopia waxana wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya ambassador Nicholas K uu sheegay inuu ku kalsoon yahay sida ay wax u dhaceen waxana uu yiri waxa ii muuqda mustaqbalka Soomaaliya oo ifaya mustaqbalka dawlad federaal ah oo Puntland si fiican uga dhex muuqato ugu faraxsanahay waxa weeyaan heshiisyo badan oo Soomaaliya ay u baahan tahay ayuu kanu qayb muhiim ka ahaa marka si hore aad dhacay markaas ee rajo inta la qabtay waa insha Allah heshiiska la fulayo hadii aad saacadda madaxweyne aad baan loola socday heshiiska maxaa dareenka ka muujinaysa dareenka iyagu aad iyo aad buu wanaagsan yahay heshiis Soomaaliyeed weeye wanaag Soomaaliyeed weeye horumar Soomaaliyeed weeye farxad weyn baan noqota aniga saaxiibka Cabdi Ibrahim Cabdi in wada hadalku ku soo dhamaaday guul waana laga shaqeeyay inta ka shaqaysanay ku maasan yihiin oo isaga iyo wafdiga ka yahay ugu horeeyaan arinta mudugba aad loo hadal hayay oo haddana sidii hore ku heshiiseen waa in soodna ay haato galmudug noodna ay haato Puntland waa sidii awl badadku wada degnaayeen laakiin waxa aad loo hadal hayay magaca mudug yaa isticmaali doona labada maya haddii heshiiska wada akhristay ila tahay heshiiska de koofur mudugna koofur mudug weeye waqooyi mudug weeye taas heshiiska ugu qoran tahay aad oo maasta Jamac Dibaraani Somali Channel Garowe.